بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وناكسن دا وضيال كسو دوا دا ورقة عالم كي تي بيغا سومالي كيبل وحليغا ستو سيدين كيبل سوديا تي بيغا مغالا دا نيروبي قدو بدا ورقين ناو قدو ورقرون ناو حاكم دا كلانكي يقولا وزيرا دا هايا مانتو حوكا دا عي مغالا دا مقدشة كاسو اللوغا هدلي أريما اي كمي دا هايين أمنيغا مغالا دا مقدشة يدورشة دا مدحوين نما اي مامول كغل مدوغ قدومية عصوبة قبل كبنادر نماتا وحاسوين لغو سودا ويي مغالا دا مقدشو مامور قبل كهيران يكن دقم دا بلدوين نوحا يكا قيب غلين اسروينها افر ميادا نيرا دا قبل كهيران وفدو هو قامنا يو قدومية عزبي قوع نماتا وحاها اي غارين لغو سودا ويي مغالا دا بورميم كلا لغو تاقير اي سمركان لغو دعين اي وزيرا دا عصوبة دولد دا صوماليا اي وحو كدعي مغالا دا جوهانس بيك اي دالك كوفر افريكا iskoolka ansaru sunna oo kamid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala dalka Kenya ayaa waxa uu kalmaha hore ka galay iskoolada waxbarasho ee ku yaala guud ahaan ba wadanka Kenya. Intaas sidoo kale wadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable u diyaar garoobay haatan isaga iyo dhan barsaha ka hormariyo qadar yar waxay siisaa. Loyrada Advantage waa loyrada ugu horeeya ee North London. waxayna idiin hayaan sarfisyo aad u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turuntid, iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage 273 Forest Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage. golaha wasiirada ayaa kula koodiyay caadiga ah maanta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyagoo kaga hadlay amniga Muqdisho iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha maamulka galmudug faafaynta warkaasi waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdullaahi Riyali shirka golaha wasiirada oo maalin walba qamis ka dhaca xarunta golaha wasiirada ayaa maanta intiisa badan waxa looga hadlay arrimaha ay qayb ka ahaayeen amaanka iyo xasilinta magaalada Muqdisho oo la sheegay in qorshe ballaaran laga sameyn doono heshiis dawladda Soomaaliya iyo maamulka galmudug ay wada galeen ka oo ku aadan in 30 bisha ay dhacdo doorashada maamulka galmuduga arrimaha dekedda caalamiga ee magaalada Muqdisho dhismaha gudiga adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dhanka kale wasiirka masiibooyinka Maryan Qaasin oo ka soo noqotay safar gobolada ah ayaa ka warbixisay qaar kamid ah goobihii ay booqatay ay kamid ahaayeen xiriyaha barakaca magaalada Baydhabo iyo Kismaayo waxaana laga dhageystay warbixin ku aadan xaaladda xiriyahaasi wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yiriso ayaana ka warbixiyay shirka golaha wasiirada arrimaha looga hadlay waxa ahayn kow arrimaha amniga labo guddiga adeega garsoorka maxuu ahaa warbixin iyo sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirka abaaraha sidoo kale warbixin xaaladda dekedda Muqdisho iyo mid ku saabsaneed .so maxuu ahaa internetka iyo mid kale oo ahayd wasiirka gaadiidka uga hadlayay garoonka iyo gaadiidka markaan ku bilaabo arrimaha amniga wasiirka amniga iyo wasiirka shandiga warbixinada kadib waxaa la isla gartay kow in howlgal ballaaran laga sameeyo Muqdisho dhammaan hay'adaha amnigu ka howlgalayaan oo qorshahaasna uu la socdo mid wacyigelin bulshada lagu wacyigelinayo inay kaalin ka qaataan muxuu ahaa amniga iyo nabadeynta caasimadda lagu bilaabayo kadibna howlaha darisaynta oo degmooyinka iyo xaafaduhu iska kaashadaan la sameeyo arrinta kale ee ku saabsaneyd abaaraha wasiir Maryam Qaasim waxay ka warbixisay booqashooyin ay ku tagtay xeryaha qaxootiga ee Muqdisho ee Baydhabo iyo Kismaayo isla markaana u koorgashay xaaladda hay'adaha caalamku u howlgalo arrimaha gargaarka waxaana la isla gartay in muhiim ay tahay arrintan 6 milyan oo qof oo Soomaali ah oo gaajo iyo macluul qarka u saaran si loo badbaadin lahaa muhiimka ugu muhiimsan oo yahay in isku xirka hay'adaha ay wasaaraddu doorka qaadato dawladduna ay hoggaaminayso hay'adaha dhammaana laga codsaday inay wasaaradda la shaqeeyaan si loo dardargeliyo arrimahaas gargaarka waxaana aada loogu mahadceliyay bulshada Soomaaliyeed culimada diinka iyo qurbo joogta Soomaaliyeed dadaalada ay wadaan ay ku gargaarayaan bulshadooda
magaalada muqdisho ayaa wajahaysa maalmihii ugu dambeeyay qaraaxyo iyo dilal qorsheysan iyadoo dawladda Soomaaliyana ay dadaal xoogan ugu jirtay sidii loo xalin lahaa amni darada ka taagan gobolka Banaadir. Abdulaziz Abdullahi Maxamed, Abdulaziz Riil Somali Cable, Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Seyna Maxamed Aadan. Xalfadani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, oo saakay ka soo degay garoonka Aadan Cade, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, senataro, odayaal, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyarada qaybahooda kala duwan. Ugu horreyn ayaa xalfadda soo dhaweynta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo dhalinyarada, iyagoona si wada jira u soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Marka saaka waa la soo dheermaday, waxaan u soo dheermay gudoomiyaha dhana soo dhawaaw hambalyo inaan dhalno. Waa dadka ku noolay Muqdisho oo soo dhaweynayay gudoomiyooda ahna duqa magaalada ay soo dhaweynayeen. Inta kale toona ayaga ka wakiilahay. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay soo dhawow mudane Taabud, dalkaagii Soomaaliyeed iyo dalkaagii Soomaaliyeed ayaad ka noqotay mas-uul. Waxaa lagaaga fadhiyaa 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo shacabka ku nool oo annagu aan ka mid nahay, oo ah xuduntii qaranka Soomaaliyeed. Waa magaalo madaxdeennii, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed ay eeganayaan Muqdisho. Quruxda iyo sharafta iyo wanaagga iyo amniga ay Muqdisho leedahay ay Soomaaliya leedahay. Gudoomiyahaanta waxaa ku sugan dadka gobolka Banaadir soo shaqeeyaya marxalada runtii aad iyo aad ugu badan oo qaar hadda waraaqda xaqa ay qasiyaan gudoomiyaasha degmada rasmiyaasha ay joogaan qaar ku soo dhaca meel jooalka ayoo ka shaqeynaya runti gobolka Banaadir oo baahan la xuso. Keliya waxaan rabay gudoomiye badanaa markii xilli la wareego badanaa xilka markii qof la wareego culayso badanaa iska jira, marka waxaa waajib in loo mahadceliyo dadka soo shaqeeyey, la ogaado in la soo shaqeeyo. Gobolka Banaadir runtii waxaa laga soo bilaabay shaqooyin aad iyo aad ugu badan marxalada kala duwan oo soo mara meesha hadda joogo kolley dadaa soo gaarsiiyey mas-uuliyiina, marka iyagana la socotaa loo baahan soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu dambeyntii gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, oo aanan weli xilka la wareegin, ayaa u mahadceliyey soo dhaweyntii ballaarneed ee maanta loo sameeyey. Waxa uuna sheegay in uu la imaan doono waxqabad dhab ah. Waxaan rabaa inaan ku koobo Ilaahay idinkiis aan maalinta xil wareejinta oo waqtigeeda aad la socotaan ama idin soo gaari doonta. Maalinta ayaan faahfaahin doonaa qorshaha dhammaystiran ee magaaladan oo runtii aasaaskeedu uu yahay xaq soorid. Qof walba in xaqiisa soo Ilaahay idin insha Allah. Mar kale iyo mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan maanta ku faraxsanahay, waa kaftamayaa dhalinyarada maanta qof idin matalayana uu yimid. Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Baladweynana waxay ka qayb galeen shir weyn lagu daahfurayay shirka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkaasi magaalada Baladweyn nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social. Shirweynaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daahfuray xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Baladweyne. Shirweynaha oo ay ka qayb galeen dhalinyaro badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay doorka ay dhalinyarada kaga qayb qaadan karaan xaaladaha kala duwan ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdullaahi Buraale oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Maantana ay joogaan dhalinyaradii gobolka Hiiraan ayaa intii isugu imaaday, dhalinyaradan ma koobi karno, laakiin dhalinyaradii intii markaas aan u garanay ilaa shanta degmo ka kooban tahay gobolka Jallaabsi, Buurbuurte, Maxaasi, Matabaan iyo Baladweynow inay maaragtay maanta halkan isugu imaadeen waxay ii tahay maaragtay muhiimad gaar ah. Waa waxaan maaragtay wax badan raadinaya. Runtii shirkan waan uma socon doonaa ilaa biri, insha Allah maaragtayna biri iyo noo soo gabagabowdi doonaa. Waxaan rabaa marka in aan ka wada hadalna bal qaabkii aan waxu qabsan lahayn, qaabkii aan maaragtay ururka dhalinyarada uu ku shaqayn lahay wixii hadda ka dambeeyo, waayo waxaa la gali rabaa anaga waqtigii aan soo qabanayna waa iska soo gabagaboodaya. Aniga markii aan waxaan ku faraxsanahay wixii aan shalay soo abuuray oo wanaageed oo qurada badnaad inaan uga taga dhalinyarada gobolka Hiiraan, inaan wax qurux badan uga tago.
xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Baladweyne ayaa sidoo kale munaasabada ka hadlay, iyagoona si isku mid ah u sheegay inay markasta garab taagan yihiin dhalinyarada ku nool gobolka Hiiraan. محمد قادر عبد الله سومالي كيبل تي في بلدوين حفلاد لغو سودا ويني سمركان لغو دعين وزيرة عصوبة سوماليا يا وحا لغو قبطي مغالا دا جوهانسبيغ دالكا كوفور افريكا وريا يغا ابوكر عبد محمد ايا وربحنتا سنوغا صدري جوهانسبيغ munaasabada noo ahayd misii heer sare loo soo gaasimay ayaa waxa isugu jirtay ducada iyo taageero loo muujinayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle iyo waliba wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda Professor Abdullah Sheikh Cali Qalluucu ayaa waxa lagu qabtay xaafada Soomaalida degan tahay Meefe ee magaalada Johannesburg waxana ka soo qayb galay wax qaradka aqoonyahanada odayaasha dhaqanka haweenka iyo dhalinyarada iyo madax ka socotay xisbiga talada haya ee dalka Koonfur Afrika ANC Masuuliyiin kala duwan ayaa goobta ay xafladda ka dhacaysay ka hadlay kuwa oo taageero u muujiyay wasiirada cusub gaar ahaan wasiirka iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda iyagoo ugu duceeyay in xilka adag ee loo igmaday uu Allaah u fududeeyo kusoo dhawaada xafladdan ugu tiragalnay walaalkeena Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalluucu oo ku jira golaha wasiirada ahna wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda madaxweynaha ra'iisul wasaaraha xildhibaanada بر برايم منستها أقل قصري أقل قصة
وزير كحجين كمالية دا وأسجن عودة حفلة قاس أوله هي كانوا حالا يقبر ينا إنه حلكه ذي لا يفضل ذي لان تاريخ لا أو دا دلك إدت كول عن قبضي أو أذي هاي مدن هالشقي تقال دي دا دولتي الصوماليات يو ولا يكون بيمار نو دا وطن هروبي كور قبم marka ninka wasiirka waxaan u celinaynaa mahad wanaagsan iyo soo dhaweyn aad u wanaagsan sida gabadha hadlaysa ay sheegtay hadaan nahay rakeya yaanu xanaalo gartade ayaan daba jooga marka waxaanu loo gartay wasiir baan leenahay iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda professor qalloco ورمتي تاريخ ديسان لغا شاكيي كان ميدا دادكا فرقوتيرسكا مانتا لغوتي المامي كارو امد الصوماليات ودانية ديدة ايو ديباتي ديدة اني كان حيان رمتو نونا قال محلالكا وكاسوا قبطي دالكا دادكا وحكو صوبرتين دي دالكا وانشورات كيسي ايو وحبرت كيسي ونو أبال قودة ايو وابال قودة ايو وحكو صوبرتين رمت كامتكا قال الله عمركو حالغوت ريالين آلو دقن لنا أقول احترام بضم من آد أوي قام شقديسة من آد وحبذا الأوس وشقيين حولها قرشين تقرنك أن أسير كحجينك مالية صومالية عبد الله الشيخ علي قلوعو أن دبها أنت وحن ربع إن هل كان أقام مهد عليو مدحوينها صومالية مدن عبد الله محمد عبد الله فرماجو أن يو رئيس الوزراء صومالية مدن حسن علي قيرة دنك كل وحن ربع إن أنا مهد عليو أسير كمالية عبد الرحمن بايلة أن وزير كحجينك وزارة مالية بروفيسور عبد الله الشيخ علي قلوعو وقد كتلافنك وقيب قلي حفلة دعايا شيغي إن دالك هادا وديار ويحاي إن قرب جوك تيسو أي ديب أغسو اللابتان إسلام أركانا أي مال قاشي كوصو ميان وحا ملغي شيغي ودنك ديار إنو ويحاي إن بدكي سيديبين أغسو نهضان إن لما قشاو إن باقو يحاكي سيديب أغسو نهضان سيحا نبامان كيما نيو بسنا باقو ووري مرحوني نيوفي يحاي أغدا غنام قشاقينو ما يجرين كذلك لغسقه بقامي لغسقه عدالب ما هو التنواني ونحيانات بحيث التاسع ونبيهد من خشقين الساعة أبو بكر عبد محمد تلفزيك عالمي صومالي كابل مقالة جوهانس بيك السوقية ده قناع سيجي مقالة بربرايا الباب ده لولا بيك دي مركي وساميي سعر بركي ميصرف كلا عقاها قلاد سيدو وربحين تاور كاسي مقالة بربران نوغس ودري ورياها يقا عبد الرشيد سول gudahan baa waxa ka iridaha loo laabay goobaha ganacsi ee gudaha magaalada Berbera sababo la xiriira kororka sarifka lacagta dollarka iyo sicir-bararka soo foosaaray macaashada qoto daruuriga ah waxaana qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee meheradaha ku haystay magaalada Berbera noo sheegay in ay garan ba waayeen qiimo ay wax kaga iibiyaan bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ismaantiga ayagu wuxuu taaran yahay shirkii shalay too albaabada la isugu xiray ee la yiri aan joojina shaqada tan wax laala wax inoo anfacaya ma jiree danyari way nagu baqtiyay cid hoos inoo eegaysan ma jirto dawladdiina indhaha ka qarsatay ayaa ismaantiga ayagu ahaa markii aan saaka aan garanaysay aan wax ka bedelay markay iga raacna taar aad iyo ciidamo waxba saa magaalada loo tiday gabadhiiba waxa la garab dhigay ciidan bakasanu siin xano si yaabnay in la wacyi geliyo dollarka umada ka shaqeysanaysa ee xagga ma gelisay annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaannu maatadii gobolka saaxilnahayo aanan wax arqalada wadin annaga qaar baa naga sii liita dollarka maleykaana la ka qabto qaylo dheer iyo qaylo dhow baan ka dhigna laba xaalo un baan dawladda oo waliba codsiya ayaan u gudbinayaa waxa leeyahay dawladda Soomaaliland ha shaqeeyaan baanankii dawladda Soomaaliland ee shaqeyn jiray sida baananka caalamka mid dawladuhu baa u shaqeeyaa mid labaad lacagta sanadka cusub ee sanadkii walba la soo daabacayna dawladda ha joojiso taasii waa talaayo codsi isku jira maanta codcayda waxaan u noqonaa halka masuulada waa dhibaatana saameysay anaba oo dadkii danyar tahay gobolka ka ganacsanayay waliba ganacsatada ugu hooseysay ah qudrad iyo hilib iyo in maqaaxiya haysatana aa ka kooban waxa weeyaan doolarkan hog walba lala garay nimanku ay habeen iyo maalin dadkana qaaliga ugu sarfeen kuwana jabnaanta ka qaadanaya laba qaybood ka dhigteen kii doolarka loo soo diray sitay 700 ku siinayaan kii kalena 900 inta ugu garacaan anana baradhadii iyo basashii iyo tabaanidba doorna laga dhigay waxaan ku qosanaynaa madaxtooyada maanta dalka la waanu ka talinaa
هناك كسر قانا تد كش قد كده يرتب بابا يا بدنا مية كي بيكو بابا بدنا واقونا مقالة دي بيليت ها ايقان طهوس ها ايقان ودد كودن ده كتير تحان وحنا ايقان حسيت لي دحاء جوا الساحل وحنا هنا رياشي وحنا غزل لي وحنا رياشي وحنا كسر بحرين وشير برا سابكا ما قال ده وحنا كده عايز حبر أنا لما لي كريم الله كل قادة كريم تقول كي دور هل مليون يا بقول بو مريا وحبوا نبي كريم ويني مقال ده برد بحرين marka kale la ma la xiray wara saaxay iyo maayirta ayaa yiri fura inta fura ah xidhay reerada iyo qudarta iyo sariibada fura ama ki bar saaxan ku furay markii hore waa la xiray waxa lagu furay in dadka laysu naxariisto la eego mar aan gudoomiyaha gobolka saaxil jaamac yuusuf axmed wax ka weydiyay xukuumad ahaan sida ay ula muuqato amurtaasi waxa uu yiri sehir barar kula waa si wax si ugu dhaqsiya badan wax looga qaban doono insha Allah ta'ala cidii go'aanada la soo saaro ku dhaqweydana noo talaabo sharciyan ku dhaqaadeena waxaan si dadweynaha uga digaya Soomaaliya dadka sarriflayaasha ay u arxamayaan iyagu marka reydka sixirka loo gooyo ay suuqa madow kaga sarrifanayaan dadku iyaga ka qayb qaadanaya sixir bararka dadka waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in go'aamada ay soo saarto dowladdu ay la hirgeliyaan dadweynaha waxa lagu deginaa in dad siyaasiyiin ama wax kale wata ama buug kale wata ay ka faa'iideystaan arrin yaroo jirto oo la xalin karo inay ka faa'iideystaan bangiyada iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayaa la oran karaa waxay ka gaabiyeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen qiimaha shilinka Soomaaliland ee dhulka galay intii uu qaranka Soomaaliland jiray waa markii koowaad ee $100 uu gaaro $900 shilinka Soomaaliland waxaana la oran karaa waxa gaarsiiyay heerkaasi shirkadaha waaweyn ay ka mid tahay shirkada DP World oo lagu eedeenayo in lacagta cash tahay ay dadku qabato ay suuqyada kaga bedelato lacagtan dollarka ah isla markaana ay geysato bangiga dahabshiil iyo shirkadaha qaadka keena sida Faraska 571ka oo lacagta qalaad u dira dalka Ethiopia Abdirashid Muwarq Abdi Abdirashid Sool Somali Cable TV Berbera iskoolka Ansaru Sunna ayaa waxa uu qayb ka noqday dugsiyada ka galay heerka koowaad waxbarashada iskoolada ku yaala wadanka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi sida warbixinta warkaasi ku faafaynaya wariyaha ayaga Cali Maxamed Abukar ardayda dhigatay iskoolka Ansaru Sunna ayaa kaalimaha ugu horeeya ka galay imtixaanaadka dawladda Kenya ay qaaday iskoolka ayaa kaalinta saddexaad ka galay iskoolada ku yaala magaalada Nairobi sidoo kale Ansaru Sunna ayaa waxa ay kaalinta toddobaad ee wadankan Kenya ka galeen dhanka imtixaanaadka iskoolo badan oo ku yaala magaalada Nairobi ay sanadkii hore ku dhaceen imtixaanaadka fasalka 8aad xaflad loogu qabtay ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanaadka ay dawladda qaaday ayaa hool ku yaala iskoolka Ansaru Sunna ka soo qayb galay ardayda waalidiinta macallimiinta iyo maamulka iskoolka Ansaru Sunna Sheikh Cabdirisaaq Jiir oo ah maamulaha iskoolka Ansaru Sunna ayaa waxa uu ka warbixiyay ardayda kaalimaha galay iyo qaabka ay u kala maamuleen ardayda sanadkii natiijadii markay noqotay mise waa untii weey 14 arday oo ardaydiini kamid ah baa 400 ka kormaray oo iskuulada wadanka ugu sareeya maxay ahayd meel iska saare hatta idaacaduhu ay ka hadleen nambarka 3aad baanu Nairobi ka galay Kenyana number 7 ma dhaafayno number 7 waa la diiday in la soo bandhigo sida la isugu xigo laakiin markaan eegno number 7 xataa 8 iyo ma number 7 ma dhaafayno maxay yeelay 22 arday bay ahaayeen 14 kamid ah baa 400 iyo dheeraad keentay ana saxayay ana maxay ahaydayay kala saarayay ardaydi class 8 ka ugu yaraan marka aan ka qaadnay 10 imtixaan ayaanu kala xulay oo aanu u kala saaray maxay ahayd qaybihii waligay ma arag ardayda sanadkan sanad ay ka adkaayeen sanad ay ka adkaayeen kooxdiimeedka dhawaan lagaga dhawaaqay Soomaaliya Masar iyo wadamo kale ayaa waxa uu Sheikh Cabdirisaaq Jiir uu ka hadlay fikrada ay aaminsan yihiin iyo dadka muslimiinta waxa ay ka aaminsan yihiin dhinaca kale iskuulka Ansaru Sunna ayaa ka qayb qaatay gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya waligeed fikir bilowday ma dhamaado waxun baa kasii maxay ahaydayay baaqi noqonaya marka qoladaana dee waa qoladii takfiirka la oran jiray
oo aanan hilibka cuni jirin oo aan maxay ahayd ee masaajidda ku tukan jirin oo ummada aanan la soomi jirin oo aanan xajka aadi jirin oo aanan maxay ahayd ee ummadan muslimada oo dhan gaalo weysad xataa al shabaab baa ka fiican al shabaab al shabaab dawladda iyo wasiirada iyo qoloyinkaas ay gaalaysiinaysaa kuma qan tahay kuwani hooyooyinkood iyo aabayaashood iyo muadiniinta iyo mucallimiinta qur-aanka iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan gaalo waaye leeyihiin afarteennan gubatay mooyaane ansaaru sunna iyo waalidiinta iskuullada don bosco baanu ka bilownay lacag ururinta waxaanu ku xijinay almuhaajiruun ansaar tan baanu ku xijinay iyo madrasadii laga soo ankumay oo alkhadiija la oranayay afarta madraso iyo madraso la dhaho albushra oo masjidul amiin ka soo horjeeda baanu lacag ka aruurinay madraso kale oo ku taala xagardheer oo iskuul ah la yiraahdo albushra asagana wuxuu inoo soo diray $1,700 waxaanu ku wareejinay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha sheekh bashiir iyo sheekh nuur baaruud oo uu ku wareejiyey macallinkeennii ilka case siyaasiga ahaa oo xamar joogay lacag dhan $40,000 cali maxamed abuukar telefishinka soomaali cable nairobi kulan lagaga hadlayay wada shaqaynta hay-adaha samafalka iyo maamulka ah degmo iyo kan heer gobol ah ee gobolka sanaag ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada cerigaabo sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga cabdullaahi daraawiish oo nooga soo warrama magaalada cerigaabo kulankan lagaga hadlayay wada shaqaynta hay-adaha samafalka iyo maamulka heer gobol iyo degmaba cerigaabo laguna qabtay xarunta maamulka gobolka sanaag ee magaalada cerigaabo ayna ka soo qayb galeen madaxda qaybaha kala duwan ee hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya gobolka sanaag guddida taakulaynta abaaraha sanaag mas-uuliinta laamaha dowladda qaarkood xildhibaano golaha deegaanka ceerigaabo iyo marti sharaf kaleba islamarkaana saxaafaddu dabajoog ka ahayd ayaa kolkii uu soo gabagaboobay waxaa arrimihii lagaga wada hadlayay iyo go-aamada la isla qaatayba ugu horreyn saxaafadda halkaasi ugaga warramay maayirka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur runtii dhur bay suul saaran dhur badan waa maqnay waa baktiyaga macnaha shirku nuucurkuna wax weeye in la ogaado oo meeshii suul fuushayna dee la kala qaado meeshaan waxba hayn mar la ogaadood dee wax la siiyo wuxuu dadkeenni weyn muhiimka guddoomiyaha gobolku uu xambaarsan yahay waa taa innagoo u midaysan degmo iyo gobol iyo heerada waxaa isaguna halkaasi ka hadlay bare saaka gobolka sanaag axmed cabdi falaay waxaana hadaladiisi ka mid ahaa qolo kasta ama cid kasta ama hay-ad kastaaba waxay iyadu samaynaysa inay iyadu meeshii doontana wax geyso gobolkiina aanay soo marin guddida abaarana aanay soo marin gobolka markaan leen waa maamulka gobolka iyo degmada sidaa awgeed hay-ad kasta oo ka howlgasha gobolka sanaag waa inay marka hore timaadaa xarunta maamulka gobolka in hay-adahaasi ama local ha noqdaan ama international ha noqdaane ma samayn karto amar la-aan iyo xooggaan la-aan inay iyadu meeshay doonto tagto oo wax ka soo qaybiso mashaariicda wixii socda ee hore u socday sidoodabay u soconayaan ugu dambayntiina balasaa falaa isagoo ka hadlaya digniino culuusna halkaasi uga diray cidda falaha kula jirta dad maato iyo agoomo isugu jira oo magaalada ceerigaabo laga qorayo lagana urursanayo kaadhkooda codbixintana wuxuu yidhi ugu dambayntii waxaan halkan fariin uga dirayaa dadkii la yidhi kaadhar bay dadka ka ururiyeen waxaan leeyahay ma garanaysaayey kaadharka dadka ka ururinaya dhalashada maha aha wax sharci ah dadweynow waxaan uga digayaa idinka iyo ciddayda ka guraysaba kaadharkaasi ma aha kaadhar sharci a laydka qaado iyo laydka sawiro toona waxaan leenahay war haddii aad ka waantoobi doontaan cidda la leeyahay waxbay ka gurayaan waxaa laygu yidhi waa khadiija foundation oo uu guddoomiyaha maxaa yidhahdaa xisbiga wadani uu wakiil ka yahay oo waraaqay dadkii takaadhii ka qaadaan bay leeyihin waxbaanu idiin keenaynaa ama raashi baanu idiin keenaynaa taana aad baan uga digayaa dub looma arki karo cid kasta oo dadka walaaladeena wax u keenaya waa soo dhaweynaynaa laakiin sifo sharci daraa in loo maro marnaba ma aha aad iyo aad baan uga digaynaa waa cabdullaahi xasan darwiish somali cable tv
ciirigaabo dufcadii saddexaad ayaa waxay ka qalin jabisay dugsiga sare ee badar qaasim ee magaalada boosaaso iyadoona halkaasi loogu sameeyey munaasabad soo gootin ahayd wariyahayaga maxamed raawiish ayaa nooga soo warramay magaalada boosaaso dufcadan oo ah tii saddexaad oo ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe sare ee bandar qaasim ayaa munaasabad soo gootina u qabtay ardayda galaaska afraad ee dugsiga sare ee sanadkan dhammaynaya munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada qaybaha bahda waxbarashada mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda isgaarsiinta ee somtel munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sare ee bandar qaasim cali cabdow qaasim iyo maamulaha dugsiga sare waxayna halkaasi kasoo jeediyeen hadallo ay kaga hadlayeen heerarkii kala duwanaa ee waxbarashada uu dugsigani soo maray iyo ardayda qalin jabinaysa asaasmay si ilaahay og yahay laakiin ah niyad khaalis ah oo barxla oo ilaahay u barxla oo hadafku ahaa in la soo saaro ajyaal mustaqbalka ummadda hanan ka dhah hoggaamin ka dhah hagi ka dhah dalka iyo dadka iyo diintaba anfaci ka dhah sanad dugsiyeedkan markaanu asaasnay waxaanu ku asaasnay laba qol oo qura maantana wuxuu marayaa saddex farac laba farac dugsi dhexe iyo farac dugsi sare ah oo dhismayaashoodii leh aan wax kiraa ku jirin taasaa dadaalka iyo juhdiga lasoo galay iyo inta uu soo socday iskuulkaasi maamul iyo macalimiin sida ay u dadaaleen aad ka garanaysaan iskuulku waxaa ka baxay toddoba fasal siddeedaad ayaa ka baxay waxaa ka baxay yacnii laba dafco hore oo fanfoor ah iyo dafcadda hadda inoo fadhida oo fanfoorka ah ardayda dhigata iskuulka waa 1,150 xoogaa dhammayseen insha allahu tacaala weli miina dhammayn waa sagootintan qalinjabintu waa dhimanta waxaa laydinku ammaanayaa oo waxa weeye laydin ducaynayaa oo waxa weeye intaasoo qof idin qiimaynaya waxa weeye inaad mustaqbal fiican yeelataan wey waxa weeye inaad butlaan ka muuqataan wey waxa weeye inaad ummadda tan wax ka bedeshaan wey shirkadda isgaarsiinta ee somtel ayaa qayb weyn ka ahayd munaasabaddan waxa ayna halkaasi uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay oo ay ka mid ahaayeen maxamed ilyaas waxauna halkaasi hambalyo uga diray ardaydii qalin jabinaysay sidoo kalena waxay halkaasi ku soo bandhigeen adeegyada casriga ee shirkaddu u hayso bulshada waxaan aad iyo aadaan ugu faraxsannahay anuu ku hadlayaa magaca shirkadda somtel inaan idinkala qayb galno farxaddan iyo maamuuskan aad iyo aad u qaali ah sidoo kale shirkadda somtel waxay hambaliyo iyo bogaadin hawada idiin soo marinaysaa ardayda foonfoorka ee bandar qaasim waxay idin leedahay shirkaddu hambaliyo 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 shirkadda somtel mar kasta waxay u taagan tahay horumarka iyo ardaydii siday u horumari lahaa iyo sida ardayda waxbartay shaqa abuur lagu samayn lahaa sidoo kale shirkaddu waxay soo kordhisay adeegyo cusub adeega kankaabe adeega kankaabe wuxuu idiga anfici doontaa dhanka waxbarashada waa adeeg frii ah $5 aad ku shubanaysaa waa local bosti beer weeye waxaad ka raysanaysaa biribeerkii lacagta badan kaa cunayay baa ka raysanaysaan adeegan wuxuu idiin sahlay adigoo gurigaaga jooga inaad casharadaada muraajaco aad ku samaysan kartid isagoo adigu aadan lacag aadan ka welwelin lacag baa iga go'day iyo midna aadan ka werwerin sidoo kale ardayda waxaa ku geli kartaa 3 particle baa ku geli kartaa waxa weye group group baa khadka ku geli kartaa idinkoo uga faa'iidaysanayaa waxbarashadiinni waxaan ognahay habeenku amnigu ma fiicnaa adoo gurigaaga jooga ba ardayga aragtido kaarka somtel wataabaad wacaysaa muraajacadaada iyo wixii aad u baahan tahay oo dhan halkaas ayaa kala soconaysaa sidaa ogtihiin shirkadda somtel waa shirkadda ugu horeysa ee keenta adeega 4G ah adeegaasoo inoo suurtageliya arday badan oo jaamacadaha dhigta inay waxbarashada onlineka ay wax kaga bartaan sidoo kale hadda shirkaddu waxay qabanqaabinaysaa isoo wada adeegyo kale oo la yaab leh oo mucjisada qarniga insha allah ka hor dhici meyno waa insha allah adeegyadaas waa iman doonaa mas-uuliyiinta kale ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa iyaguna dardaarano iyo waanooyin usoo jeediyay ardaydii qalin jabinaysay daba waxaan idiin sheegayaa oo halkaa ka caddaynayaa waxbarashadu kuma dhammaato galaaska 12aad waxay dhammaysay primariga ama waxbarashada asaasiga ahayd ayaa halkaa ku dhammaatay bulshada lafdhabarta waa marxaladda uu qofku wax ku baran karo ku cibaadaysan karo wax ku qabsan karo daadaan waxaan ku wareejinaynaa lacag intay iska ururiyaan kadibna ku wareejiyaan
وحوي نكروني آدي آدي بارد أو دالي بيرتان قروح ذا بضن إيصاب حضي بيرتان عدي كشقين السي مالك شياشي بيرتان مالك شضي يوم مرخاتي بيرتان هي دلالة فركيدي دلالة سلكي ذاتي وحلقة سوقبتو ماشي أقدرون على دافين كرين وافكا إلى هذا النافيو. أنت أي مناسبة سعتي يا وحاي يونك هذا لك سوتشي دي أردت فلن تمني سو سوتشي دي سقال لحري التهير كده وحبر شو. ده. مركي رب دعك بعد أيوه وح في شاء إلى وصل بحان جد وجبوجه كرة مرنا بحيو مركي كبعد وسوق يضع عالم ككلام عاشو. هذا بقى علي عبدو يا والد أنتو وحاي بيرتين وايدنكا بيرت أي بيرتين وايدنكا. مريه صوب ايو بهدا قالين كايو بودا دولتي بني هذا دمان سلام با حلو بقايو ونا قبل قبل اي ارتد وحا اي مؤسسه من هاج كوري تيان لعق غاريسا 400 او دولار او يغو تلا غلين ابارها ومحمد رويش سومالي كيبل تي في مغالده بوساسو inka badan 200 arday ayaa waxay ka qalin jabiyeen dugsiga sare ee public boosaaso kaasoo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaaladaasi wariyaha ayaga shucab sheekay ayaa nooga soo waramay magaalada boosaaso munaasabada tani waxay mid lagu sagootinayay inka badan 200 arday oo ka qalin jabiyeen dugsiga sare ee public boosaaso ayaa waxay ka qabsoontay hoolka jaamacadda badda cas ee magaalada boosaaso waxana munaasabada ka soo qayb galay arday waalidiin macallimiin waxgarad مسؤولين كترسن بنتلان يمرت شرف كريو مناسبة لغو عسومي ما ملاها دوكسيغا سرعي بابليك بوساسو سعيد عثمان آدم فيزيريس وغورين مناسبة كهد لي وحا وكور بيحي يارديد قلان كمينيسا يسودو كلي أساس كدوكسيغا سرعي بابليك بوساسو وغونتو وحي كهرتا ينغفك كهريسا وحالا لي وحي دميرك إنسانيك هادو غادنك مركا بوليس كينات كبيرتان وقايم كبيرتان كبيرتان وإدوكو بوغينيه سجوتش ونكسن لليرالين المراه هذا ما تقال جميلة فومنا دي يفهم تويا دي يفهم تريا دي معلمين تي يبادي وحبر شرع جودهان قبل كبار يجارهان دوس كسرة بوساسو بقول يصدق يسجاش كي ناس ما توحوي ويسير في حينا وكوهر لنا هاي إن شاء الله متكلية ونقص ودعه وحن إن شاء الله ليدكوا أركماي وكا خير بالدين رجينا intee munaasabada socotay waxa ayaguna sidoo kale hadal ka soo jeediyay qaasim maxamed yuusuf oo ah madax suuqgeynta shirkadda somtel gobolka oo munaasabada maalgelisay waxana munaasabada ku soo bandhigay adeegyo cusub oo shirkadu ay u hayso bulshada congratulations hambalyo ardayda dugsiga sare ee boosaaso dugsiga aynu leenahay ee boosaaso ardayda ka qalin jabinaysa fasalka afraad waxaan leeyahay hambalyo سكول كانت كثرة من جبريسان وسكول أن دريما يقول لها إن شو إنني نقول أنا هو كل وبرافي دب إسكال لكن كان إنها غير بوساسا إسكال حنبلية كذب شركة صمت وحي صاحب نور لطهي شعب الصومالية ملك استأجوها إيو نوع كستأجيهين كارهان وحويان دكا وحبرانيا انت كذب شركته وحي ديار وتهي بجت كيدنا لبسنا قهر لو قدري انا اقرب استاكتو ارديد اقل الجبلي ما انا وحدا قدر منه سيدا شركة عشو وحدا قدر منه مرقو انا قدر رأي جاوا بجت كريسل انت كذب اديك يدا شركته اي انيها يسوها كم دا اديك way hadda ka hor idin keentay laba sano ka hor oo shirkadaha qaar kood ay lahaayeen hadda aanu keenayna waa ka waa 4G center waalidiin wax garad iyo ganacsato ayaa iyaguna sidoo kale munaasabada hadalada dardaaran ka soo jeediyay ardayda qalin jabinaysana waxa iyaguna dhankooda ay munaasabada ku soo bandhigeen suugaan iyo kalmado kale oo ka turjumaya heerkooda waxbarasho ilaahay waxaan uga rajaynaynaa higsiga higsanayaan إن إلهي قاسي وهم الذي دون أي ضرر. بعد سنوات وحال هذه هذا وفر حسنا ما أنتين أن كسب موضوع بهذا واحد برشة ذلك وأول يوقع إن الأهلين سبورتي. إن رولك واحد برشة أنا كسب موضوع ما أنت وأكون فر حسنا ما شاء الله وواحد لو فارق كرا وهاي موضوع وجيال هذا وروح بدن وهاي نوب قناة دد هذا وفر حسن وهاي نوب قناة دد وقت ودي ما أنت وتعيها إن أي مستقبلك وذا كتليان أما كل حساب طبعا
وحان جاء الله هنا هلبور يالتان وحفكرتان ما هنا بوغ يغلن كلي قادتان بلشادة يوالدك يوضنك يددك إذن كتوة تبعي معلمين تي إن هذا حكي سوكر إسان بالرباء تعب بضان بين وصوب بحي ما أنت نوح الرباء إن هذا قدبتان وحبر الشادة إني جامع ذات وآت كفكرتان سيدو كلا وحان آدم ياد وما هاد علينا يا والدين تكسو طبعي وهذا مريه إن شاء الله أيوب لا بنتي إن يقول كجاران أبد كودو sanad walba xilliyadan oo kale waxa magaalada Boosaaso lagu qabtaa munaasabada waaweyn oo lagu sagootinayo ardayda dhameysay ama ka qalin jabisay dugsiyada dhexe iyo sare ee ku yaala magaalada Boosaaso intii ay munaasabadu haatan socoteen waxa ardaydu ay ku soo bandhigeen kalmado ka turjumaya waxyaabaha ay barteen muddadii ay dhiganayeen dugsiga sare ee Public Secondary School ee magaalada Boosaaso gabagabadii munaasabada tan oo ahay mid qalin jabineed waxa ay ku soo gabagabowday jawi farxadeed Shuaib Shakeeye Somali Cable TV magalada Boosaaso ee gobolka Bari tiradada ayaa u geeriyooday xanuunka shubanbiyoodka kuwa kalena waxa ay buux dhaafiyeen xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Burame wariyaha ayaga Jaamac Hussein Jaamac ayaa warbixintaas nooga soo diray magaalada Burame wali waxa laga deerinayaa xaaladda xanuunka shubanbiyoodka oo noqotay mid ka sii dareysa marba marka ka dambeysa inkastoo jirto xaalad lagu la tacaalayo xanuunkaasi bulan degdeg ah oo imaansay isku guuyimaadeen laamaha kala duwan ee dawladda iyo kuwa aan dawliga ahayn isla markaana uu shir gudoominayay bara saabka gobolka oo dal Mustafa Cabdi Ciise Shiine kana qabsoomay xafiiskiisa ayaa markii uu kulankaasi soo dhamaaday waxa warfidiyeenada si wadajir ah ula hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Awdal Dr. Ismaaciil Xaji Maxamuud ay kana warbixiyay xaaladii ugu dambeeyay xanuunkani waxa la isku dhaafsanay xogta halka wax marayaan iyo sidii loo xakameyn lahaa ee xaaladda imeyd taqaana loo xakameyn lahaa inta ay ku saabsanaa maanta hadaynu ku dib ugu noqono xaaladda meesha ay tahay ka hadlayso ilaa soddonkii bisha meelahaas wixii ka dambeeyay kulli waxa jiray ma taqaana xaaladaha shubanka oo waqtigii roobka kadib soo yimiday waxaad moodaysaa marka inuu kor u socdo oo kordhayo oo ma taqaana in aw kordhayo mar maalmihii laga soo bilaabay waxa baantii waxa isbitaalka soo jiifsan jiray 5 case meela 4 case waxay ka soo jiifsan jiray maalmaha soo u dambeeyay ama wiiga u dambeeyay sadan ilaano 12 oo yaraa 9 12 13 waxba imanayay laakiin haddana kulli ma taqaan isdigan mayno soo oran mayne waxaanu isleenahay inta nambarku kor u socdaba soo imanaya kor socdo wali waa u jira xanuunki marka waxaanu u baahanahay in laga hortago oo arrinka hadaanu isbitaal ahaana aan gacan ku qabano si aanu u yareyno dhimashada hawshaas oo ay maanta aad ay marqaad ka tihiin wixii banaanka ku dhintay mooyaana wixii soo gaaray inay wada badbaadeen oo wada fiicayeen isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo meeyirka magaalada Boorama oo iyaguna hadalkay iskaga kala dambeeyay ayaa bulshada baaq u diray isla markaana ku wargeliyay inay ka fojignaadaan xanuunkan gabagabadii isagu waxa hadalka soo afmeere isla markaana baaq fariimeed u diray shacabka ku dhaqan gobolka iyo degmada bara saabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine wuxuuna ka dhawaajiyay marka waxaad arkaysaan wili oo restaurant kama inaad kaan waa degdintii ciyaarta ugu socota macnaheedu waxaan horta duu inaga adkaado wiina soo gaaraya qof kastoo degmada joogu soo gaaraya waayo shubankana si degdeg ah u faafaya mana ku joogayo dadkii dhareeraha joogay qof kasta wixii uu taabtay qoyaanka iyo nadaafad daradaasi cid kastoo inaga mid soo gaarisa marka waxa loo baahan yahay inaan isdhigan imika marka la eego xaafadaha ee shacabka kale uu ku jiraa Sheikh Cali Johar oo kale waa 19 baa laga keenay shacabka kale 12 baa laga keenay hadda ama waxa ka dhacay xaasliyo kale 14 baa laga keenay ana
marka xanuunkani qof kastoo gurigaaga ku filanaysa haddaadan ka qayb qaadan gurigaaga ku filanaysa marka iminka waxaan rajaynaynaa maaha xanuun aynu aad uga baqarayno waynu mideen wax ka qaban karayno haddaynu usoo wada jeesanno saxaafad darta u mahad celinaya isku soo wada duubo tirada xanuunkani dadka uu ku dhacay ayaa ah mid isa soo taraysa marba marka ka dambaysa jaamac xuseen jaamac cabdude somali cable tv gobollada galbeedka somaliland qoysas ku dhaqan magaalada buuhoodana waxaa la sheegayaa in la gaarsiiyey deeq raashin ah sidoo ku soo waramaya wariyaheenna maxamed karaama oo buuhooda nooga soo warama 12 qoys oo ka mid ah agoomaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa maanta deeq raashin la gaarsiiyay deeqdan raashinka ay soo dirtay gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa ugu horeyntina waxa halka ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle Sheekh Cabdi Shaafi Ahmed Cali oo ka warbixiyay deeqdan raashinka cida ay ka soo gaadhay waxaan deeq caawimaha u qaybinay 12 qoys oo agoomaha deeqda caawimada ah waxa soo dirtay khayr Allah siiyo gabadha leedahay xiis warsame oo kamida qurba joogta dalka Mareykanka waxa ay u soo xushay in agoon la siiyo lacagta ay soo dirtay xiis waa $500 $500 waa $500 oo baraka badan waa $500 oo kafeysay 12 qoys oo ay sonkorti oo rufaca iyo bariiskii oo shuba iyo daqiiqdii oo shuba iyo saliidii oo caagada intaas ayaa reer waliba u helay waa laba shub oo bariis iyo daqiiqa iyo rufuc sonkora iyo caagad saliid aan waa $500 baraka badan 12 qoys baa ku barwaaqoobay oo maanta xilliga adag iyo duruufta adag ee lagu jiro wax ku helay aan isma laha lacagta iyo waxay ka feenisa uma yaqaanaan dadka qurba joogto $500 casho iyo qaday ka dhigta inay qoys dhan raashin u noqon karto arintaasna waa dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno qurba joogta kale dadka kale muslimiinta inay dadka soo caawiyaan dhibaateysan xilligan adag ee lagu jiro waxaan joognaa magaalada Buuhoodle waxaan u sheegaynaa gabadha soo dirtay lacagta $500 soo sadaqaysatay ee la yiraahdo xiis warsame indhahaaga ayaad ku aragtaa lacagtii $500 ahayd inta qoys ee marti ay ku daaqday oo ah heer walba inuu qaato shub bariisa shub daqiiqa rufuc sonkora iyo hal caag oo saliid ah adigana waxaanu ku leenahay jasakallahu khayr waxaanu mahad celinayaa gabadha muxsinada ah dadka muslimiinta ah xilligan adag ku jira jiraysan agoonta ah soo caawisay runtii waxay soo dirtay lacag kooban laakiin in ka badan 12 qoys bay waxay ku filaatay muddo gaadha bil iyo wax ka badan oo reerku wuxuu bil ku noolaan lahaa oo raashinkii oo qutul daruuriga way ugu filaatay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala khayr siiyo miisaanka xasanaadka ugu daro wax khayr leh ugu bedelo dadkiina way ka faa'iideysteen indhaheeda u macalina dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale halka ka hadlay dadkii la soo gaarsiiyay deeqdan raashinka ah iyaguna u diciyay cidii soo gaarsiisay Ilaahay ha u gargaaro Ilaahay cadaabkii ka xoreeyo Ilaahay ceebteeda ha astur annagana waxay noo soo dirteen nasiisay ilaahay dhaama shifale ha nooga dhigo dhaama shifale ilaahay ha nooga dhigo iyadana tii dalkeeda iyo dadkeedaba deeqda oo anfacda ilaahay ha ka dhigo tii jannada iyo aakhira heshay ilaahay ha ka dhigo dunkaba inta noo keentay iyo inta noo wacday iyo inta noo soo dirtayba wax roona allah ugu bedelo anana dhaama shifale anaha la noo gasho maxamed karaama telefishinka caalamiga soomaali cable magaalada buuhoodle subax roobdoona waa ka qayb galeen dadweyne fara badan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland sidoo ku soo waramaya wariyahayaga ayuub cabdikariin oo nooga soo warama magaalada garowe salaada roobdoonta ayaa la looga baryay in naxariistiisa iyo raxmadiisa ummada islaamka u shubo ayaa maanta ka dhacday magaalada garowe ee caasimada puntland iyadoona shacabku isugu soo baxeen goob fagaaraha oo ku taala duuleedka waqooyi ee magaalada dhammaan dadkii ka hadlay subaxaasi ayaa shacabka Soomaaliyeed abaartu saameysay ayaa ugu duceeyay in ay ugu bedelo roob iyo barwaaqo Sheikh Maxamuud Haaji Yuusuf ayaa bulshada ugu baaqay in Ilaahay loo noqdo oo dambi dhaaf la weydiisto toobadkeena lala yimaado isagoona ay uga baryay in abaarta ka dulqaado dadka isla markaana raxmadiisa iyo roobkiisa u shubo wama adraak kayfa halu al mukhadirat fiina wa kayfa intisharuha fiina وما أدراك ما حال تلك الشجرة الخبيثة الملعونة
القاتلة التي لا تبغي ولا تذر، لا تبغي مالا دينا ولا عقلا ولا مالا ولا أخلاقا ولا حياء ولا حكومة ولا شعبا ولا أمة ولا وجودا. تلك الشجرة الخبيثة شجرة القات، اللهم نجنا منها، اللهم نجنا منها برحمتك يا أرحم الراحمين. ومن أسباب ضحود المدر والجفاف ونزول المشاكل والمصائب كثرة المعاصي الله سبحانه وتعالى، كثرة الخيانة في المعاملات، كثرة الغش في المعاملات، ومنع الزكوات وإعداء الحقوق لأصحابها. عباد الله، فلنتوب إلى الله جميعا سبحانه وتعالى، فلنتوب إلى الله جميعا توبة نصوحا، توبة حقيقة صادقة من قلبنا، اجتمعت تجتمع شروطها التي استنبطها العلماء من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. أيب عبد الكريم علي الصمالي كابل تي في قروي جمعية السلام يا وحي ديق راشينا كغيب سيها ديق أنه سما دي علبوح هل كان سوى يكسو غيهن دادك يا بارو ساميين ديق راشا يا وحي كتميد هي أدى قرمد صومالي رليف يفرق يدو يهي هودن كأستراليا وريا يغا سعيد إسحال فيندي أي وربحين تاسنو غصو ديري هل كاسي kulanka lagu talagalay dadka islaamayeen abaaraha ka jira gobolka Sanaag ayaa waxaa raashin u qaybisay jamciyadda Salaam ee fadhigeedu yahay magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Deeqda raashinka oo soo diray hay'adda gurmad Soomaaliya Reef ee magaalada Melbourne ee waddanka Australia mana aha markii koowaad ay soo diraan deeqdan oo kale, waxaana jamciyaddu ka qaybisay deeqdan dugsiimooyinka oo timaada magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag oo ay isugu yimaadeen xoolo dhaqato ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag, Togdheer iyo waliba dadkii ka soo noqday deegaanada fog ee gobolka Bari kadib markay heshay hogol roob ah dugsiimooyinka hoos yimaada magaalada Ceelbu. Waa kan maamulaha jamciyadda Salaam Cabdiraxmaan Axmed Faarax iyo waliba dadkii la gaarsiiyay raashin kan oo ka mahadceliyay. Waxaan halka maanta u joognaa guddidii oo duqii magaalada uu joogo iyo xubnihii kale iyo odayaashii wax garadkii kaalmo ah deeqda gurmadka abaaraha ee dadka reer guuraaga ee abaaraha kutoo loogu soo talagalay inaanu qaybinno oo ka kooban 150 qoys oo loo qaybinayo dadka soo guursada ah ee meelahaas ka soo hayaamay. Raashinka waxaa soo dhiibtay galiyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, Australia oo ku bahooday ay hogaamineyso ay deeqdan ka soo ururisay ay soo agaasintay ururka gurmad Soomaali Relief oo runtii markii koowaadan ahayn ee gobolka wax ka qaybiyaan markii wejigii labaad saad arkaysaan oo qaybiyaan. Aad baan ugu mahadcelinaa, jazaakum allahu khayran. 150 qoys ee u baahan raashinka ka kooban bariiska iyo daqiiqa 52 kilo daqiiqa 52 kilo bariisa caag saliid oo 3 litir ah iyo 3 kilo oo timir ah si dabku dad badan ugu shidmo qaaraanka keenteen baan u gaarsiinay. aad baan idinka mahadcelinaynaa degmadan Ceelbu. waxaa jooga odayaashu ka warrami doonaan xaaladda ka tegan. waa dadku meelaha isugu ururay bari ka dhigay u guuray saddex gobol dad gaaraya ayaa halka isugu soo ururay. roob yar baa da-ay, habeen ka da-ay, roobkaasaa lagu soo odayaasha ka warbixin doonaa xaaladda taagan iyo guddida u howlan. aad baan idinku mahadcelinaynaa. daawna inagu jamciyadda Salaam ee arrintaa fududaynaysa fulinteeda ee ka shaqaynaysa ilaa heer dadka Ceelbu baanu nahay saddex qolo saddex meelood Togdheer iyo Lascaanood iyo Ceergaabo iyo ilaa magaalada la yaado Dhahar inta ka dhexaysa dadkii joogay iyo dadaal weheliya oo meelo kale ka yimi baa halka yimi iyada oo naqyar oo aan badnayn oo saddex kilo ugu badan tahay ducaa marka loo eego oo geesaha loo eego ugu badan tahay ducaa kale sanad soban dhowr iyo soban waxa ay yihiin laisugu yimi baa isugu yimi dadkaasuna wuxuu u baahan yahay biyo oo wuxuu u baahan yahay baad oo wuxuu u baahan yahay dowlad oo wuxuu u baahan yahay hay-ado
وبهو بان يا مامول وخلاارد لغا اوغي هي غودهان با ام افريكا ام سوماليا نينكي اقون لي كوغي هي ايا وها هلكن كتاغن عيل بو اينو جوغنو ميد كبان تاسو اسكو كينتي غوبلو فر بدن ان لا اسكغا سو هيامو روبنا او كداي مانتا مالنتي كو اهيد لبا اي لباتن لبي لباتن كا عشو انتا غاديدكو كو سوناي isagoo gaajidku ka soo guraya dadka ulal badan ayna ka soo wado biyalaan cuntalaan iyo fogaan iyo hawagadi wax loo yaqaan dadka oo dad aha aan aqoon dhulka xeebaha ah xeebna naqo doontay bishii labaad xaaladan ciil buu oo maanta aynu ku suganahay baa waxaa mid nin kasta oo aqoon loo indhala dadka khatar gelinaysa dunya daayo waxaan ugu nimid anigu dadka soo guurtada baan gobolada yimidna waxa kamida sool sanaag saraar haddii alaba idankeeda leh kuwa kale oo fara badan ilaa tog dheerba kuwa kale ee soo dhiibay iyaguna ay ka timina ilaahay wax roon inuu ugu bedelaano iyagana anu rajaynayna intaa waxa raaca dadku sidaa laga soo sheekeeyay hal qiba isugu yimi meel walba ka soo guuray waa la arkay xeryuhu waa xeryo ee dib ma aha dad yaala ma aha waa xeryo uun dhisan oo dadkuna u fulfaristaan ninka arka wax lay liba waxaa say ninka ay arko iyo ninka looga sheekay isagoo mawad cabaqaan ninka arkuun baa cimradda wax ku qaadan karaa nin kaloo looga waramay waxba kama garan karo wax khaas Siciid Isxaal Finde Somali Cable magaalada Baran jeed salaamiye fadhigeedii ee magaalada Baran ayaa waxa biyo dhaamis ka sameeyay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag deegaan biyo ah oo soo direen gabdhaha ururka kalkaal ee wadanka USA mana aha markii koowaad oo soo diraan deegaan oo kale deegaanada laga fadhiyo biyo dhaamiskan ayaa waxa isugu yimid xoolo dhaqato ka kala yimid gobolada Sool Sanaag Togdheer iyo waliba dadkii ka soo noqday deegaanada fog ee gobolka Bari kadib markay ka dhacay roobab dugsiimo iyo ka hoos yimaaday magaalada Ceelbu waa kan jiray Maxamed Cali Afrikaan oo ka mid ah gudiga abaaraha ee gobolka Sanaag oo ka warbixiyay xaaladda dadka ay saameysay abaarta iyo waliba dadkii la gaarsiiyay raashin kan oo ka maadciliyay bismillaahir rahmaanir rahiim halkan aan joognaa waa magaalada Ceelbu sidaad arkaysaan waxa jooga booyadihii biyo dhaamiska ahaa waxaan halkan u nimi anaga jamciyadda salaam iyo gudiga abaaraha in la qaybiyo kaalmadii ay soo dhiibeen ururka kalkaal group ee Mareykanka kaalmadii qaybtii u horeysay weeye qayb horena waa la soo qaybiyay qaybtan waa biyo dhaan runtii dhibaatada meesha taala aad bay u weyn tahay ilaa 4 km square ah ayaa dadkii oo dhan laysugu yimi dadkii qabtay bari oo dhan ayaa habeen walba soo noqonaya maanta intaan joognay ilaa xalay baabuurtu way isdaba haysay waxyaaba cajaa'ibka ah dadkii dhulkii ina roobku helayna waa yar yahay dadkiina saasay isu kor baxeen dad waxa yimi waxay haystaan jirin oo diif iyo dhibaato ka muuqato waxa ugu badanna waa raad iyo baahi weeyaan dhibaatada meesha taala waa weyn tahay waxaan insha Allah ilaahay uga baryaynaa kalkaal group iyo dadkii kaalmada soo bixiyay ilaahay inuu ugu bedelo meesha ka saareen ka khayr badan ugu bedelo insha Allah dhibaatada meesha taalana waa weyn tahay jaaliyadaha kalena waxaan ku codsanaynaa insha Allah inay u soo gurmadaan dadka dhibaateysan halkan loogu yimi oo nala jooga salaam jamciyadda salaam oo biyo dhaam wada oo gudida abaaraha salaam ka shaqeysa haddana aan markii koobaad ahayn hore ay u keen jireen madaxa ay daruus iyo injineerka markaas aan loo wado oo loo keenay waxaanu hadda diraynaa booyadihii biyaha qaadayay biyo dhaan bay wadaan lacagta waxaa soo bixiyay baan ugu yidhi kalkaal group waxaanu leenahay waxa aad keenteen waa noo yimaadeen waana naloo keenay khayr badan ilaahay ha idinku bedelo haddana waxaanu leenahay dadkan halkan isugu yimi
tiradooda xadadkooda lama garan karo waa tiro furan oo aanadu waa iska dhigtaa waa la isugu yimiyo saddexda gobol weeye waa iska dhigtaa tiro furan weeye wax yar haddaad istiraahad u qaybo umaba qayban karaysadoo dadkiibaaba ku tiiraaya siciyow isxaal finde soomaali kabal magaalada baran warkii caalamka oo aada wadayaal kala socoteen t v ga soomaali kabal si gaara idinka imaanaya suudiya t v ga magaalada nairobi xilligan waa naga intaa warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah cabdiqaadir cumar cabdulle anigi dhammaan intii warka hagala qayb gashan waxaan idinku dhaafay intaan dib u kulmi doono warka midka xiga sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh